daawadyal saaxiib warbixinteenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa dalka hindiya lamaano cunug yar oo ay dhaleen u iibiyeen si ay u helaan mobil noocoysyahay iphon forn cajiib galbeedka gobolka bengal ee waddanka hindiya ayaa dadku ka argagaxeen dhacdo ka dhacday taasi oo lamaano ku noolaa gobolka ay ku kaceen sida ay qortay warbaahinta gudaha ee dalka hindiya lamaanahan ayaa iibiyey wiilkoodii oo sideed bilood jir ah si ay u eebsidaan tilefoon ay soo saarto shirkadda abal ee noociisu yahay iphon fortiin sababta ay u doonayeen inay helaan telefoonnka ayaa lagu sheegay in ay rabeen inay sameeyaan muuqaalle ay soo geliyaan qaybta riyaliska ee barteen instagaramka taasioo inta badan dadku ay ku madadaashaan inta ay ku jiraan baraha bulshada qoyskan ayaa wiilkooda siistay qiimo lacageed oo gaadhaya laba kun iyo afar boqol oo doolarka maraykanka ah booliska gobolka bengel ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan hoyada dhashay wiilka yar oo ahayd qofkii sida dhab tahayn mas-uulka ugu ahayd iibinta ilmaha waxaa la sheegay inay ka soo jeedo qowmiyadda siti balse aabbaha ayaa ilaa hadda aan gacanta lagu hayn waxaana baadi goobaya booliska gobolka arrintan ayaa laga warhelay kadib markii qoysaska deriska la ahaa lamaanahan ay waayeen wiilka yar haddana aysan waalidka uusan ka muuqan wax walwal ah oo ku aadan maqnaanshaha cunugooda intaas waxaa ka sii darnayd in marar badan ay ka hadli jireen telefoonka iphon fortiin taasi oo joogay lacagdhan intan ayay ka shakiyeen marar kale dariska qoysaskan iyadoo sidoo kale ay hore u ogaadeen in dhaqaale xumo baasan ay haysato qoyskan ka gadaal markii dhowr su'aalood la weydiiyey haweenada wiilka dhashay ayaa ugu dambayntii waxay qiratay inay iibisay wiilkeedii si ay u hesho lacag ay ku iibsato iphone taasi oo u sahli lahayd inay samayso muuqaallo ay soo geliyaan barahooda bulshada kuwaasi oo muujinaya safarro kala duwan oo ay ku tegi lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka bengal arin kale oo lagu baraarugay ayaa ahaa in aabaha qoyskan uu sidoo kale doonayay inuu iibiyo gabadh yar oo toddobo sano jir ah oo uu aabbo u ahaa booliska ayaa bilaabay kiiska lamaanahan iyadoo hooyada wiilka iibisay ay waajihi doonto eedeymo dembi oo la xidhiidha ka ganacsiga aadamaha booliska gobolka beegel ayaa weli wada baadhitaan dheeri ah iyagoo sheegay inay warbaahinta la wadaagi doonaan marka ay soo afjaraan hindiya ayaa marar badan waxaa laga soo tebiyaa kiisas kuwan la mid ah oo waalidiina ay doonayaan inay iibiyaan caruurtooda si ay u helaan waxyaabo dhaldhalaal ah ugu dambayntii booliska ayaa soo badbaadiyey wiilkii yara wax yar kadib markii arrintan la ogaaday booliska ayaa warbixin cusub oo helay taasi oo ilmaha yar u soo badbaadiyeen haweenay deggan xaafad lagu magacaabo khardakh sida ka muuqatay lamaanaha ayaa haweenaydu ka iibiyey wiilkooda yar haweenaydii laga soo helay ilmaha yar ayaa boolisku iyaduna xabsiga u taxaabeen

hagarle ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidh nambarka gaaban